عضو بحسه ها هستا باغا باغا مدرين با يا باغا باغا كابوك سيدي هسي نوكتا اه مركا ناينة ديري هنگا بوكسن بوقلال بانترتا اوغا بادي ونيوان كلها صح بالاستيتش ايه عدلان ها هنو عدلان انت راكا سوماليا ديان العدلان ايه هذا الرجال اه دو مركان لها اللي ناي كلنا دي وعلى عليا وحالا دي راكي ودو مركي وعلى عليا نوكتا ها marka in run ahaantii heestaasu ereyada waxa la in jawaabta ahaan ereyadeeda waxa bixiyay abwaanka abwaan dirga saaxiibkayna ah si wanaagsan laxankana waa ma in waa Cabdi Ismaaciil Beele miisigana waa Haynok Atlabajo sigana codkana waa jawaabtuna waa jawaabtii saaxiibada nimcadareen in codkana waa miskiinkan yare meesha fuduuda Cabdi Qahir Xasan Daayir Cabdi Qahir Ilkacsi ma daama magacaaga saddexna aadi aad aadi waa tahay daawadayaal heesas jawaabtay ahaan idin kaga dhex baxay ayaa Cabdi Qahir bogeygi oo berkaygu yaal aan u bixiyaa oo gaca shaqo xiisad loo bogo tan ka tuxshaa bogeygi oo berkaygu yaal aan u bixiyaa oo gaca shaqo xiisad loo bogo tan ka tuxshaa ay pusanino ay ku koodine boqolal koro ilistu mara bahidadi uga bahi ay ku koodine ay pursanino ay ku koodine boqolal koro ilantu mara bahidadi uga bahi ay ku koodine badca shaqa beer kuna hayad badke tahay anan may sidee la fiyelo bogeyana beeline badca shaqa beer kuna hayad badke tahay anan may sidee la fiyelo bogeyana beeline ay pursanino ay ku boodine boqolal koro bilcantu maran bahidadi uga baadi ay ku boodine ay pursanino ay ku boodine boqolal koro ilistu maran bahidadi uga baadi ay ku boodine badween dhexdeed bare dulay shamay ma badbaade anna bahsane bare ka ka maqan yaanu bahnahay badween dhexdeed bare dulay shamay ma badbaade anna bahsane bare ka ka maqan yaanu bahnahay ay pursanino ay gudine boqolal koro bilcantu maran bahidadi uga baahi
aygu boodine ay bursaniyo aygu boodine foqolal koro bilcanto maram bahidaadi uga baahay aygu boodine